بعد ساعة عشتها حلمك الهلائق صار جنة آوتني في غرفاتها عصرت دونه الأعصار. أنت بابا سيرك وعذر آبك وأن في عيني حي علي عذر هذا كلا أردني سلا تلك الكفرية والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله تعالى وحنكها اللي دونا عذرك ليلة باب سيرك أردت أن قيبين دون الله بقيبوت وقفك بلا هذا أو كدر أي مكره مركب وشير كيسة كتشره وحنك نتلمام دونا علاماتك قفك سوء دريميو marka cudurkaas uu hayo aan runtii baba siirku waa cudur aad u xun oo aan fiicnayn maxay yeelay cudurada kale oo dhan isaga jirka ku koraya hadii qofku sonkor ay hayso haduu dhiigkar qabo haduu yani xanuun kale leeyahay jilba xanuun haduu leeyahay oo lagu way xanuunayaan rheumatism haduu leeyahay waxaas oo dhan qofku haduu dawo ka qaato waxa laga yaabaa inuu ku dareemo in dabcis uu arko kaliya laakiin jirka ayna xanuunkii una ka bixin iyadoo loo sababeynayo haddii baaba sir jirkiisa ay ku jirto inay dawada laftigeeda jirka ku haynayso meeshii la rabay inay wax tarto waxba ma tarayso baaba sirku marka haddaynu isagu usoo degno laba qaybood buu kala baxaa qayb qarsoon oo jirka bini'aadamka ku qarsoon iyo qayb aynu naqaano oo banaanka timaada tusaale ahaan qaybta banaanka timaada waa qofka oo duburta ama gadaal meesha saxradu ay ka baxdo agteeda ka dareema inuu cuncun dareemo ama inuu fin dareemo qaybtaas waxaa la yidhaahdaa waa qayb qof walba oo bini'aadan u fahmi karo in jirkiisa wax ku soo kordheen markuu arrintaa arko kabacdina uu tusaale qaadan karo inuu iska daweeyo baaba siir wax la yidhaahdo qaybtaasu marka waa qayb la fahmi karo oo qof walba bini'aadan oo kuu yimaada hadduu fin arko wuxuu leeyahy baaba siir baan leeyahay maxaa yeelay fin baa gadaal iga soo jeeda qaybta labaad ee ugu dhibka badan ee qofka bini'aadanka la doonaya in la fahansiiya waxay tahay qaybta gudaha ku jirta qaybtaasu mundhicirada way gashaa waxay kaloo gashaa margiyada iyo garbaha waxaad arkaysaa qof margiyada garbo ay xanuunayaan wax ka hayana uuna garanayn dhakhtar buu tegayaa waxba laguma sheegayo waxaa kaloo ka mida oo lagu dareemaa kuleyl jirka ka baxa tusaale ahaan lugaha oo kale ama gacmaha ama jirka qofku kuleyl buu ka dareemaya waxaa kaloo lagu gartaa caloosha qofka taagmaysa yacni meeshii la rabay markuu wax cuno inuu qashinsaar sameeyo oo wixii fiicnaana ay jirkiisa ku haraan wixii qashinka ahna jirkiisa ay ka baxaan wuxuu samaynayaa baabasiirku wuxuu ku haynayaa wixii oo dhan jirka hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaaba musqusha ma aadayo waxaa laga yaabaa maalintii inuu hal mar aado ama waxaa laga yaabaa labadii cashoba ama saddexdii casho inuu hal mar aado baabasiirkaasu markaa wax aad u dhib badan cuduradana waxaan tilmaanaa inuu jirka ku hayo qofku markuu fahmo waa inuu isku dayaa inuu iska daweeyo inuu caloosha jilciyaa waa inuu dawooyinka loogu talagalay uu qaataa si ilaahay subxaanahu watacaala uu uga caafiyo calaamaadkiisa oo kooban ka gudaha iyo ka banaanka waxay tahay qofka waxaa xanuunaya margiyadii garbaha xanuunaya calooshu way istaagaysaa ee musqusha ma aadayo oo saxradii yacni ma noqonayo qof calooshiisii ay socoto jirka kuleyl buu ka dareemayaa marmar waxaa u dheer inuu cuncun dareemo markuu saxaroonayo waxaa laga yaabaa marmar inuu dhiig soo raaco saxarada oo uu dhiig dareemo waxaa laga yaabaa axal inuu dareemo waxyaalo qoyaan ah oo axal ah oo isjiidanaya inuu dareemo oo gadaal ay ka soo baxaan
waxa laga yaabaa inuu fiin dareemo intaasoo dhan waa wax lagu fahmi karo cudurka baabasiirka ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu naga badbaadiyo innaga iyo wixii ummada ee xanuunka qabto dhan allah inuu uga fududeeyo ilaahay baana mahadis kale subxaana wa tacaala في غرفاتها عصر تقاصر دونه الأعصار فارقتها من بعد سابع عشتها حلما وأيام هنا إقصار هي جنة آوتني في غرفاتها عصر تقاصر دونه الأعصار What?